السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا مدرسة كسر دواعي حال مجال البرنامج كذي واحد برنامج كذي ومن برنامج كذي ولا نسوين كذي أي واحد ما تبغى خاله بيجينا تبشر الله بالي رضا كل نور قوة تبدر يو باهيات كود أي طبعا يصير الدولة ده سومالي لأن تصير لا تكيس نور تشتري أي ولدك ما يصير أما أي بقرنا سالمة كاسي معامل أي كل حيد يعني duutsiga ama ay xaqooda u arkayaan in laga duutsiyo iyo cabashooyinka faraha badan leh ay xaq ugu leeyihiin iyo xuquuqdoodii Soomaalinimo ama dalaynimo ayaa dal kastaaba uu doonayo maanta inuu halkan ka soo jeediyo taas oo aan u aragnay inay tahay mid muhiim ah oo ah 28 sanood ee dowladda Soomaaliland ay jirtay inay bal hadalla xisaabtamaan muujiyaana dareenkooda ku saabsan muwaadininimada Soomaaliland iyo sida aanay u helin xuquuqdooda iyo sida magaalada xageysa aanay caasimada ama caasimada Soomaaliland aanay Soomaaliland ba u soo dhaafin ee ay caasimada u joogto waxa aan jeclahay bal in aynu maanta ka wareysano dhalinyaradan iyagoo ku nool gobolka Tugdheer qaar ka mid ah ama intii aan ugu talagalnay ama aan u doorbidnay inay yihiin qaar oo hadli karaya gobolka iyo waxyaabaha faraha badan leh ee ay tabanayaan ayaanu maanta doonaynaa inaan halkan ku soo bandhigno run ahaantii waxa ay qabaan ama aad moodaa in ay iyagu dareensan yihiin berigii kacaankii daaquudkii siyaad barre uu haysan jiray waddankii Soomaaliya la oran jiray in wax kastaaba ay ku xidhnaayeen caasimada oo ninka doonaya inuu xaasiyo wax ku qoraa uu tegi jiray ama liisan yar inuu soo qaata uu tegi jiray halkii ay caasimadu ahayd ee xamar iyagoo maanta qaba Soomaaliland 82 sanood ay ku jirto in masaafadii ay tegayeen ahayd 1500 kiilomitir ay maanta 200 kiilomitir halgeysa ku tegayaan waxa isbedel iba aadi jirin oo ay tahay baahidii sidii u taallay inay imikana taallo laakiin aad moodo inuu inanka halgeysa ka jooga ama reer geysa ee isagu wasaaradii iyo xafiisadii iyo shaqooyinkii malaha Soomaaliland inay ka u dhalatay ee aanay laba nasiib ahayn taasina waa mid ayaan dara ah runtiina ayaan dara ku ah maamul kasta oo Soomaaliland shanta madaxweyne ee Soomaaliya 3 meel ka soo jeeda gobolka Tugdheer 3 buu waxay dhiseen caasimada dhalinyaradu maanta waxay qabtaa maadaama nin reer geysi ama madaxweyne reer geysi yahay 3 daas waxay jirteen isniin aanu galan waayo gaay bisaan waxaan jeclahay bal inaynu kusoo dhaweyno dhalinyaradii oo iyagu midmid isugukii sheegi doonaa aan ugu horreysiiyo sheekhaawi oo ah isagu 4 kun burca ka tirsan tahay mid ka mid a alaadayn dareenkiisa ku cabiro iyo waxyaalaha ka maqan kusoo dhawaada bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waxaa lahaa marka horta maxamed cali ku magacdhaa sheekhaawi waxaan aada u salaamayaa saaxiibkay aadagood waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliland meel kasta jooga runtii anugu waxaan ahay nin reer burca ah burca kula shay ku barbaaray wax ku bartay waxaana ka mid ahay qurbajoogta u dhalatay gobolka Tugdheer ee degan dalka Canada waxaan joogay waddanka waqti lagu qiyaasa hadda sanad hadaanay maalmo dheereen sanadka aan joogay waxaan u kuurgelayay yacni sida ay u nool yihiin reer burco ama gobollada kale reer Soomaaliland iyo sida loogu nool yahay caasimada Soomaaliland ee arkaysa yacni waddanka anugu kulli qurbajoogta waxay isu kumbeergareeyaan meeshay ka yimaadeen iyo meesha ay u dhasheen iyo meesha ay degan yihiin runtii waxaan ku arkay gobolkan dibudhac especially magaalada burco oo ah caasimadii labaad ee Soomaaliland dibudhac aad u dambeeya taana waxaan ku dhaliilayaa marka hore horta reer burco aan ku dhaliilayaa oo reer burco oo marka hore aan intay isu yimaadeen aan odhan waa burco maxaa u dana dowladdana waxaan ku eedeynayaa dowladdii isaga dambeeyey in ay si ay cod u helaan ay isticmaalaan waxyaalaha divider rule inay dadka kala qeybiyaan si ay cod ugu helaan inta badan tiin baa socota hadda waxa weeye doorasha laga soo baxay doorashadu way dhammaatay waxa ku guuleystay musabix laakiin baaq baan u direynaa annagoo maanta reer burco ah oo halkan joogna oo cid walba isugu jira aan xisbi ahayn aan qabiil ahayn ayaanu baaq u direynaa dowladda uu hogaaminayo musabix waxaanu leenahay dee sidan hadday kusii socoto yacni Soomaaliland ma wanaagsanayso waxaa dhacaysa in ay Soomaaliland noqoto
meel dhisan iyo meel baabaasan. Burca haddaan ku galay, burca magaalo ahaan way weynaatay, laakiin waxaan haba yaraatay ka shaqeyn yani wixii adeegyadii ay dowladdu qaban lahayd. Anigu waxaan tusaale soo qaadanayaa meel aan ka yimid. Waxaan ka yimid magaalada Toronto ee dalka Canada, gobolka Ontario ayaa la yidhahdaa dalka Canada. Haddaan tusaale soo qaato, licenska qof kasta oo license ka qaadanaya gobolka ama state-ka la yidhahdo Ontario, waxaa loogu diraa meel la yidhahdo Kingston, magaalada Kingston la yidhahdo. Magaalada Kingston waxaa kaloo ay xaq u heshay jeelasha oo dhan ba. Waxa aad moodaa burca inay noqotay tuulooyinkii duruqsi iyo baladhiigiyo sidoodee kaad moodaa inay dowladdu ula dhaqmayso. Markaan waxa baaqan u dirayo especially xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi, waxaan leeyahay waddanku waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Burcaynu aragnay sida ay tahay, bal maxaa u malaynaysaan ciyaargaawe iyo xagga baryaan ka hadlaya, waxba ma yaallaan wey, wax allaale wax yaallaa ma jiraan. Marka waxaan leeyahay Somaliland haloo sinaado, reer burcana way toosteen maanta, waxay doonayaan dowlad ay xaqoodii ay ku lahaayeen ay inay ka helaan. Taasi wuxuu ahaa Shekhaawi oo isagu ah qudba joogta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo isagii nooga yimi waddankaasi Kenya, magaaladaasi Toronto, oo isagii inoo sheegay bal hadda sida shaqo loogu abuuri karayo gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta ee aanay ahayn inay Somaliland u dhalatay caasimada. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ragga halka jooga ama dhalinyarada halka joogta ay ka hadli doonto, iyadoo imikana aan u gudageli doono ama aan balaadhi mikrofoon ku dhiibi doono nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada mutacallimiinta ah ee joogta magaalada Hargeysa Burco, Cabdicaliin, oo isagu taataaban doonaa waxyaabo fara badan oo aan anigu jeclayn inaan halka ka sheego. Lafkiisa inuu isagu ka maqlayno. Cabdicaliin, nin reer Burca baa tahay, waxaad tahay dhalinyarada ka shaqeysaa magaalada. Waxaan u malaynayaa inteena halkan fadhida ninka keliya shaqo tagatay ka dhowr dhowr iyo tobankeenna ninka keliya ka lahaa shaqo tagatay. Waxaana dareensan tahay inay Burco leedahay xuquuqdeedii dalnimo, magaalanimo, gobolnimo. Dhalinyaradu ay yihiin qaar aan rajo lahayn. شعب كانت شمال الملك ستيك الشوبان عبد الله سلام الله عليه وسلم طبعا وصلنا سلام كديب عن مرحبينها هي كمودي سن كونسنا وكمودي قرة شعب كمودة بتشلين أما أي دلكا وكان جد بتشلين إن أنا إسلامي وسومنا لو دلي هاي المسمي Soomaaliland la wada leeyahay oo dalku aan ku koobnin caasimadda uu ku yahay dalka inta kale ay shaqeyso, laakiin aanay noqon dalka inta caasimadda joogta shaqo tagaysa, inta caasimadda joogta gobollada kale loo diraya, iyadoo xeerarkii lagu salaynayo ee la odhanaya adaa hebel halkan deganay Burco shaqo taga ma Alasanadu shaqo taga ma Ceergaabo shaqo taga. Taanu ku soo horjeednaa waa taas in aan loo dirin rag adiise iyo degan ee gobolka inaan loo soo dirin gobolada. Tusaale ahaan, kuwii dambeeyey hadda dhacayay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale, xafiis bay Burco ku leedahay, suduu ay ku leedahay, wasaarad bay ku leedahay. Wasaaraddii Burco taalay inaanay noqon magacyaan, laakiin ay noqoto wasaarad shaqeysa oo gaadiidkeedii leh oo shaqaalaheedii leh oo wasaaradaha oo dhan waxay ku leeyihiin laameen laanti ay caadi u shaqeyso oo maanta ay shaqo u baahato aan tiim iyo baabuurtooda looga soo dirin xabiiso, laakiin aw tiimkii yahay tiim Burco degan oo ka shaqeeya oo reer Burco ah. Taas ayaa Somaliland la wada leeyahay lagu noqon karaa. Markaan waxaan ku talin lahaa madaxweynaha ka codsanaya inuu madaxweynuhu noo sameeyo wasaaradaha iyagan Burco ka dhisan, inuu noo shaqaalaha noogu sameeyo oo wasaaraddu shaqaday ka wado gobolka, gobolka Togdheer oo qura maaha, gobollada kale bariga oo dhan wasdan iyo sigsi hoosso inaan looga tegin
قبل كلا وأنا هرجي سلا وقص صدري قاعدين تكلم ليش عليه لكن ما دام هو سارد حفيز كل هذا يعني حفيز كنا قلنا سدوه كل يعطي إم مال ما مقعابه سدوه هي لبلا وشمان هي أنا تمشى مسحاني تشوفني سدوه شغالة مع مراب بشرة ونقطة هو سارد يعني برعاه كش قطك تو واي كش قايسه هو قبلة دي كلا ساعة سكره بما أن ده تشي تيم ده عينه نور ده ما يستوى حسن عطسنا هنا وحكروا عن كده ريا لأن نمان شغاله قف قصته شغالة لغوري وزارة ده ما كان مركب عنو بدوني إن قبل كنت أقدر كشغية وحلا رونا يا شغالي حلو غوري هرجيسة كالي عفيس كل زارة كالي أنا وتاول كسور تبنا من تشعلين أنا وقول بنا دقينا هاي هرجيسة ما دقينا هرجيسة ما دحتوي دي ومن اللي ودلي هاي وعاصمة دي تلك ولا تجي يا هلا وين ودمون تجينا هورا نكوك عصرنا هنا ماها مدحتوية نكوك عصرنا هي عاصمة نكوك عصرنا هنا ماها لكن واحد عطسنا في الزيادة أيضا هداي شقينا يان ده إنا أنا واضرين هرجيسة أنا جاي هرجيسة خرج شوارنا بحية قاعدين بقى بحية تراي كنت سجلنا هور كلهم بقى يبغوا سجلنا لكن أنا ها مقالة ده يدي شوفة إيش شغالة ده هم لا يقدر ما يشتروا وحتى هدي شغير ربع هذا أو تمبريلنا عندي إنا قاعدين بقى سجلنا هرجيسة لقى صدرنا أنا جو كمان كرينا إن أنا جن واضرو حتى قفنا هدي أنا واحد فهمني سيناريو ولا شعر تريرو ولا شعر سمير وعبد عالم وحق الشيء وحي تعي أهل أهل لقي في صلو أنا حبورين إن حكومة دمانت اللي يرد قبل كتب لي رجوك تاع أي أنت كعبته هي أنت صوصرتها حلو قد جيا مملكة سومالي لاند هو جامني وحولها شرفت الله إنه سبي إنه بالكفة كيرو وحنا اللي يريد الشيء يسوي أي وحكيت شيئاً أما سيدي تاي وصوت دوتي إن أنا أقوى حين مدحويني هرقيسي وكل أيام عاسمة السومالة أقوى مدحويني ويحيسي وصوتها نودا آدي آد واحد وحالة ويقى صوص ويقى صوتا سيدي دي لو تسنود كدي من الحكومة دمانتا تلقى قعوضو أما أي ما ملكي دولد نمو كوكوبتا هرقيسة إعاني بالله قبل ونبو حقول ليه واحد قبل كلين وكلين ليه نحضر قبل بقى اللي يرضني وقبل كتب نير يجو تودي أي كعبنا يا قبل هذا كلام الساس الليك ويسوع عبد الله إن شاء الله تعالى بلسه وحاي عندها ما أنت عاصمة دي سومالاند وباسابور كي لسان كي ودونا تهرجيسة أهني يا رهدو كل عنا شغال أي بابور لو جسد ريه هرجيسة يدو أي شغال إن ما دي حق أول هالشغال إن إني قبطان iska daan ree buu ah golaha wasiirada wasiirku xogeenada agaasimiyasha mareeyasha wasaaradaha hargeysa ka dhisani uma dhisna inanka gobolka oo maro jeex digan waxay u dhisan yihiin dhalinyarada Soomaaliland dhamaantood arinka gobolka iyo hada kala saara arinka wasaaradaha إن وليبا إن أي شقة تجعل وقبل كود يشقة تجعل إسكت دام مانتا أنت إن اللي هرجي صلا له صوت راي إبرعك شقة إسا تركوب كود يواجه سامان إسكت دا شقة الله أبو رؤية شقة رصي تي تهلي به هرجي صلا له صوت راي إبرعك شقة إنا وحنا يا ولد اليرو اللي هو باور وقوي سبحان الله runaanti markii aan arkay dhalinyarada iyo cabashadooda arab maanta waxa sidaa u galay in dhalinyarada shaqo loo waayo loo diiday oo jaamciye oo degree soo qaatay ba shaqo loo waayay magaaladiisii uu isku bay halkeen mareen qadaafi iyo ninkii saa waxa la wixii arab aha waa arkaysa maanta waa codsanaya iyo cabasho ay cabanayaan يجارين إني أحقه إذا كنت ضوء مال أول أيها نقدق إياه الدولة الصومالية ولم يكن أنا نقول كثير أحمد قراد وآهي سبو بدي بضي برعو أهنا قربتو قرير صومالي لاندي قبل كتب غير كيمي ودك عسكين إذا مقال هذا أوروا أحمد بنكسو دو أدونا محاط على كتب أما أدونا أبان عيسا وحاكلون يقرأ آياد ومعاد نقيا لالي يرد الرهي برعو مرادتكو أدي وحن قالوا لك هكذا وحبا على التورتورا ريبرعوي كان قيبسي يلي وحبي كلي لكن روح عن نيدي شيء يا ريبرعو
inaan kala qaybsanayn markay dantooda tahay. Anigu nin reer burca oo asta idin sheegay cabdiba ayaan ahay qodob muhiima oo yani berigii dowladii siyaad bareen ay dhulka ka talin jirtay dhib weyn ku hayay shicibka reer Soomaaliland. Waxaa dhacaysa ilanka reer Soomaaliland markuu imtixaanka jaamacadda sigaday inaan lagu soo tabcay 12 sano. Sigadirgii markuu ka baxo dugsiga sare inaan weliba ee ahaa imtixaanka jaamacadda in lagu odhan jiray xabar u tag inankaasi haddaanu haysanin cili ku dhowo nool. Anigu kaliya waxaan ku dari lahaa horta nasoo noqoshada Soomaaliland waxaan odhan karaa kaliya waxaa ka faa'iiday Hargeysa ay sababtu tahay iyadoo aynu ognahay in loo soo wada dhintay oo loo soo wada dagaalamay. Haddana la soo noqoshada maxaan ku dhahnaa in la soo noqonay xornimadeenna iyo calankeenii waxaa ka faa'iiday oo loo daneeyay oo aanu arkaa anu kaliya in loo daneeyay Hargeysa. Waxaa sidaa u leeyahay 5 qof guri ka wada kaca Hargeysa ama 5 way shaqo tagaan ama 4 baa shaqo tagaan. 5 burco ka shaqo taga, 5 qof ee burco ay guri wada hoyda, 5 waa bilaacamad. Hooyadii kama shaqo taga. Ka ugu dhow ayaa mid ka shaqo taga. Marka horta waxaan u arkaa ninba wuxuu oran jiray buuri baa laga kireeyey, dee in buuri laga kireeyey gobollada bariga. Yaa, oo waxa weeyaan, dee wixii loo soo wada dagaalamay, wixii loo soo wada dhintay, aanay u sinnay Soomaaliland. Marka xataa burco qura laga aan laga hadlin gobollada kale oo dhan iyo Hargeysa ee uma wada sinno. Waayo inta gobollada kale 5 gobol kale inta ay helaan in ka badan waxa heshay kaliya Hargeysa. Anaga wadaa aan horta burcaan nahay dee anaga horta waxa aan iska xayiray markii aanu la soo noqonay goosashadeena la soo noqonay dee waxa aan iska xayiray dee dhaqaale aanu ka heli jiray gobollada bariga iyo Soomaaliya iyo xoolihii sayladda burco lagu kala iibin jiray iyo waxa weeye wixii naga soo geli jiray gobolladii bariga ayaan anagu iska xayay Soomaaliland. Dee waxa loo dareeyo kaliya marka la soo noqoshada Hargeysa. Hargeysa ma dhaaftay qabta anaguna inta kalena waxay dee u muuqataa dadku dulman inay tahay oo waxa weeye dal isku dul nool yahay. Marka baaqa halkan madaxweynaha uga diraya waxay tahay horta markii hore waxaanu isku caalaanan jiray waanu oran jirnay madaxweynayaashu wax laga soo doortaa gobolka burco inaga soo doorano madaxdu sidaas ay naga inoo qadinaysa ama inoo hadlanaysa oo kuwa kale iska xil saaraysa. Marka madaxweyne adiga waxaanu ku leenahay adiga Hargeysa laga soo doortay adiguna ma sidii kuwii burco laga soo dooran jiray adigu meed intii ay garanayeen garan weyn iyagu waxay garanayeen iska xil saar gobolka aan laga soo dooran aad ka dhalanin iska xil saar. Marka adigu Hargeysa u dhalatay ma Hargeysa adiga u dhashay ayaad maxaan ku dhahay haddana uga eexanaysa gobolladii kale ee aad u dhalan ee laga soo doortay. Marka madaxweyne waxaanu ku leenahay sidaa lagu wada noolaan maayo Soomaaliland lagu wada lahaan maayo Soomaaliland sidii lagu wada lahaan lahaa kulli waad garanaysaa waddanka racdi waxa weeye waxa lagugu tilmaamaa dadka aan waddanka habeen ka bixin ee aqoonta badan u leh. Marka Soomaaliland sidii loo wada lahaan lahaa iyo sidaa sharafta ku lahaan lahayd waad garanaysaa dee ama waad ka baydhi oo ugaan badan baalmari ama sida fiican ay dee ku halaagayso dee ayaad yeeli maleynaya dee sidii loo kala waaweynaa baa loo kala hadlayo madax meelka sare sanad salaax ma jir goobta wixii maanta ku sugnaa dee sheekh aawba ugu weynaa inkastoo dad rag badan oo kale aan yara tumay ana fadhiyaan aha haddana bal xaqii dacyarta ayaan doonayna cabdi sahal inuu bal hadda isma qaadaa dhigo oo xigmadihii lagu yaqaan soo gaani cabdi sahal saaxiibo waxaa tahay dhalinyaradii dee anagu intaan maqlayn ku bashadooda waxaa tahay dhalinyarada imika ugu firfircoon ee magaalada buuxa joogta jaadaad wala sanadkan maalinka jaro mise inta caadiga ah 1992 marxaladihii lasoo maray ee kala dambeeyey maxaa ku soo kordhay midka kaliya aan ku dari lahaa waxa weeye
madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland musadex cabdi boqol cishe joogay boqolka cishe uu joogay maanta canaan aanu halkan la soo fadhiisanayn canaananayno maaha laakiin madaxweynaha qaranka waxaan leenahay mowduuca ragga hore ka hadlay iyo kaananu ka hadlayaaba keliya tusaale madaxweynaha waxa ugu filan balwarka jamhuuriyadda soomaaliland maantii laga soo duubo keliya hadduu habeen daawado madaxweynuhu warkaasi hargeysu ku bilaabmaa hargeysanoo ku dhammaada hargeysanoo ku bilaabmaa hargeysanoo ku dhammaadaa madaxweynaha ayaa tegey dowladda hoose oo xadhig ka jaray wasiir hebel ayaa ambaasador tegey wasiir hebel ayaa maasoor tegey dabadeedna wariyuhu warkuu ka baxaa barco hal war oo laga soo daaya maantii kuma soo jeedo waxaan islahaa dee xaaladaha bariga ka taagan baa wax laga qabanayaa boqolkan cishe lagu mashquulsan yahay laakiin madaxweynihii wajaale intuu tidbo wasiir u diray ayuu yidhi bilicda wajaaleha laga shaqeeya yaa waxaanan islahayn bal gobollada bariga haddaanu nahay toddoba sano oo hore siilaayaa joogayo toddobadaa hore uu tegey maanta muuse diixe haddii la doortay burco xaggeedaa soo eego airbootka waxaa degan shan kun oo qoys oo barakacayaa u badan oo xoolahooda ka soo baxeen shantaa kun oo qoys maanta waxay u baahan yihiin in laga warhayo airbootka burcay degan yihiin wuu xidhan yahay adhigaasaganaydana dadka ugu badan ee imaadee cabdigood hargeysa ka soo degay iyo shiqaawga alan ka hadlayay marka dadka ugu badan soomaalilan imaadaa gurbajoog tahay waxa weye reer burco airbootkooda wuu xidhan yahay waa waxyaalaha markaanu aragno dee aada noo dhibayaan shaqaabuur ha joogo wax kale ha joogaan nimankana wajaala ayaa inta toddoba wasiir loo digay bilicdeedii laga shaqaynaya yaa caasimadda bilicdeedina shalay too inaga arkaynay marka waxaynu u baahan nahay un haddayn doonnaya in wax la wada yeesho soomaaliland waxay ku wada qurux badan tahay inaan caasimadu qurux badnaanin dee dunida oo keliya ma caasimad lama qurux badnaysiye dalal badanoo caasimaddu intu meel ahaan jirta meel kale loo guuray baa jirta markaa mirka keliya kusoo koobaya waxa weeye war waxaa naga dhiman madaxweyne adiguna waad garanaysaa aniguna waanu garanaynaaye waanaan cabano dad cawdo waanaan hay adaan reer burca nahaye laakiin soomaaliland la wada leeyahay bay u baahan nahay markaad da-daada eegto adiga iyo inanka hargeysa ku nool kineeba mustaqbalkiisu dee ifaya wuxuu ifaya inanka hargeysa ku nool oo inanka hargeysa ku nool wuxuu arkaa gebdiisaba institution keliya dowlad hadday dowladi jirto dowlad hargeysa ka jirta markaa sidaad u arkaysaa inankii kula da-da ahay aa mar wada dhalateen ee soomaaliland oo aan waxba jirin aa wada dhalateen inaad maanta adna jingad hoosteeda qaadka ku cunto markaad waxaa qabata gara weyna isaguna uu malaysia iyo iskolarshiba u tago soomaalilandnimadu sidee kugu baa soomaalilandnimada horta waan wada dooranay madaxweynaha aniga iyo isaguba laakiin waxaan u malaynaya inuu madaxweynaha mar walba jooga ama ka maanta boqol cishe jooga ama kii hore joogay inuu kaasagu jaanis ka helay inuu iga hadal badan yahay ma garanayo yaa iyo in aanugu codkayga gabay marka maanta waanu hadlaynaayo ka joogo waanu la hadlaynaayo inanka hargeysa joogay anaguba waanu kuwada doorno kayuu baan ku wada galnay xaqa waxa isaguna ula haasay anaga waxaan xaqa ula haynaysay markii siddeed iyo labaatan sannadood ayaad soo koreysay xataagii weydiin inankii aa isku da-da ahayd markaa maamulka soomaaliland waxa ka ahay inta burcosiganaad u yimid uu ku yidhi inaad shaqo tagto ood waxbarato ayaa haboon maxaad dareemaysaa waxaan dareemayaa waxay igu noqonaysaaba inaan kaga faallado ma ninkaa isku da-da ahaydee hadda oo haddana adiga mustaqbalka waxaan tusaale kuliya kugu filan cabdow waxaa yimi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiim wataa soddon gaadhiba waxaa jeedaa bay wateen inan baa halkan gobolka wakiilgu ah xafiiskiisa waxa la yihahda inanka siduwaha xafiiska hay-adda shaqaalaha kula jooga xafiiskiisa waxa weeye gaadhigiisa isuduwaha xafiiskiisa uu gaadhigiisa yahay baa la yidhahdaa lagumana aaminin maxaa lagu aaminay xaajood baa loo dul keenay dhakhaatiirta gobolka ugu magaca waaweynada joogtay ayaa shahaadooyinkoodii ina yaro dhiimiyo oo saa weegaya aan aqoon lahayn uu leeyahay dhakhtar hebel ma tihi isaguna kelmadu ma odhan karay wuxuu ilaashadaa un malyankiisa u yimaadee fayrolka ugu jira markaa iminka gobolka tigdheer waa gobolka ugu tahriibta badana dhallinyarada waxa ay baduhu cunayaana waa curadadii burco waxa ay baduhu cunayaan mustaqbal doonanaya markii ay xukuumaddooda ka waayeen badaha waxa ku cunaya
يوش العائلة الله شغلها جيسل وكم شغلة أيوة بروعية على جاميو بورمية صاحب البال وكم شغلة أجي هي الله سعره ده مركب على كتير يو قصدا كونها الله يأمن التهذيب ترى كصاحب كهيدا إنه اللي بحب ده كونه بنا بده من تريدي يكيد كيد جيسل قال لك مثلا في مثلا هي أنا سو ما لنا نقول يترك مو قارنها أبدو الآن يسيرك صحيح فسنة هاي إن الرئيسة سایه رو می‌رسن، اما حکومت چیته؟ همون که مرا چیته یا چی؟ و اون درمینه. و عرض کردن اینا نخورن میل بگرسی، نمانتنا آن بگرسی نون چل، دان خروگم. برا او حمل لیم برخی تیجه تهریب چیته فعلا؟ ایم که وحی کشه کیسا؟ ای تو بیم مال کم داره دیگه باتی میل چوکی. یا با یا باوره؟ آه یا باوره. داد حالا. واي سوالفك كنت أنا وحوي يوم كانوا عارين نبى واحد كستوان مشان هالبدلة أما حكومة كستوان ما تاعي وحوي ده بدل وين أنا نتوب يوم ظهرت هي ذي عكسك إني قاعد في مسوق الإمام هدي عاد أنت نسي سعوت أنا واحد يكون كلف دوت واحد عاد إم مكانية دوار مسوق واحد يروح ولا ربع كاسنا وحوي على غير الدائرة تاع بلا هكذا بلا مستقبل تاع ميرا وصعد أنا كلام لكن حبارسون نسي الدين تسومال الآن تراك كليه قرش فرق بدل ما سواق طب مجبور بالبريو كدي بنا الله سكنه ضبط تصواتها تكله ده قبل ما تحتويد واحد كنت على هرجيسة روحانتي واحد كنت هو قبل الله ورد بقى كنت سواق كله ما تحوينه وما عطتك كنا قبل الله ما هو ممكن يا أنت أجار كيسة يا هريريسة يا أنت ما أنتي لا تدري يا أنت ما أنتي مو سواق قبل كنت له روح دعام فيه هنا خيرات السنين وحولها وسيرد وين بدل هذا وحلو به هي إلا مال قليو والله صار صار قولي سيدت مع الشباب والوحرة قبل كا بورو موكلا وبيرها سكان سار لون مال قليو عرق أبو كلا وحوي تحيس إلا مال قليو تسوى مدو تحل حكومة أو لبلاريو تكلم سعر ده هن سيد حافظ حافظ كودي يلا هدي سكو يلا سكسو هرتشي ده waxaa haboon in loo roogo walada salaahan kala gobolka toqdheer la keenay wasaaradda xanaanada xoolaha si halkan ay uga shaqeyso dhalinyarada shaqada uga hesho wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda kalumeysiga gobolada ku haboon yihiin la geeyo taas la doonayo si ummadu ay shaqo abuur u hesho dadkuna ay u sinaadaan dalkii Soomaalida wuxuu noqday xafadeedo Hargeysa walba gooygeed Soomaalina midka ku dhisbimayso waa teelo ku dagaalnay dawladdeedi siyaad bare hore ay lahayn dawladdeedi Soomaaliya ay ku burburay ay ku dagaalnay waxa weey hadaan maanta la helin ee xuquuq muwaadiniinta oo dhan ay u siban yihiin ama riso saato ama shaqo haato ama ha haato aqoon haato ama ee naxsto way tahay hadii aan xuquuq siban oo muwaadiniinta Soomaaliya aan u siban aan la helin ترو خطر خطر لوغا بدا كسي تاغانيسو برعه قالايا ايربود كيدو بوخري وا كابياش لقاه والكي اي دخل لك سو غيرينها شقابو ركيب الله وزاره حداي وزاره دو برشدا شيخ مشيف سقدري وصار كتر تبتي سياد بربرغي دور ديسمبر ان اي او بروي ورو بوسي خرابدا لوغو دغتا وا وحويه ان واحد شراء نبيه وسلامات قدو غفر بده بتش غفر بده بتش غفر بده بتش غفر بده
يمكن كرر دوا على جرنا يدك تك في جرنا مقدشو صدق صدق بيعلوسي صدق صدق بيعلوسي حقه قبل الله يضل كورنا له وقت ما تل بكتيكر لي ما هرجي شو هالسنة هرجي سنة واحد بقي لفضل يهيسو وتبل منها وتمر دي عدالة دي حق لوايو دي عدالة وايس عوش حريعة برجع وحصد روبية راش هوسه لا راشها سيدي بليه أو هوسه أو أقول كتبته أو الحجارة كتبته أو مدرية كتبته أو أي كتير توم حاكل هذا يبغون قال هلاو إيه هو هلاو ده قلت يي قبل قبل البرنامج كأي نسوي قالني إما كنا وارو عدا رجاء ومشاهد مشاهدين تيسلم تكمل وطلعيه وانين الحوار يجيه ولا لكن أبغى عن صاحي بحين هوا كده سنة مستوى وانين تي نبضون نضع عقاشة الله عظيمية واحد يبقى واحد سوى مصطفى محمد حسين مصطفى وحده واللي سووا له تعبنا يا وأهلك هذا كينو صحيح الدولة يعني ودورنا إنه هذا كينو صحيح سووا وحبذن بذن بذن حلو حلو قال تعال إن كسيه عمر هذا مصطفى هي أهلتي سنا سو دواد مصطفى سو يا ما توقع أن هذا السجون نمي بل إن براروتشين هذه النقطة تي قبل كم هذه النقطة تي دولة ده هذه أي نقطة تي قرب تشوك يا ده كوالا قنشيريا بلين وحلا يرن ملايو كوي قبل كون رشيا نقنشيرينو أو أي نحن كهذا أي بلدرين أنا تسمو هذه النقطة كوالا دي دولة ده أنا درين تسمو أنا ده قنشيرينو إن حاجة وشو تشيرينو وحن كوب بلاه يا وربرعو ولمس إنه كوالا تلك وحبي ده بلعو ومجالة كعذونك وأنا مجالة تقيدة ومجالة تاريخيانك ومجالة هلكك ومجالة تعليتك ومجالة سبورتك ومجالة أفكا بلعو ومجالة الدلك اللي قبته وأنا مجالة الدلك اللي قبسي الحملان ما أنت يلا مجالة الدلك اللي قبته ما يسنين سوقلك الدلك تدخل وسماوي حيانا ما أنت برع على سوقك هي ما أنت أرجس على سوقك وح أيكوا كلامي سوي برع وما أنت دلك على سوقك هرجيسي كمد وأنا ما أنت عين ولا قري ما أنت بربر ولا قري لا بد الموك على ترين لا بأور أسرة من الموك ترين تاريخ هو إنسان الله كلا سارة ما أنت دلك على سوقك هي ما أنت قولنا ذا كلا على سوقك مسنا وما أنت ومجال دلك الله كقبطي وأنا مجال دلك الله كشري ورث التاريخ هذا وحن كدر يايتا ورمشي عيكا هاي نبدي يعلاد ببر عيكا بلا وطا إيادا وبود ديغا إيادا هالغان كانها بقامين يسي قوشي نبدن إيادا هقامين يسي قوالا دا كانوا وصورا على سيدة بورا ما وكلا يكمل هاي هرقيسو حالي هديد بالغدين كامل وكفتما يا نغم باي ركلة ترق البيض كي يباريها لكن لي أي ماذا حولي عشان ماذا سوى خلي هل كان قفلنا أن بارق أما توب لي ركسو تي هذه يتير سيدة وحسو دافنا يا سيدة صدوه دي وحل بيس دافيا لكن يوحب مودا حاجة قلبات كي يوقنا بمودو إنا وحبر ديرين محام كله ماذا حولي هذه قو كسو تي ده قلبات كي يوق مقال لها قيسان كسو تي ده الوحد كقد يتا نغنك كوي بارق سيدة صدوه دي سدافي تراحب is soo dhaafiyo waqftamayna kaftan kuna run qabta gane iyo waxaan soo hayn qaabka uu xubin loo yeeyay madaxweynuhu dheel ba jiray dheel wax ka dhawnay in aad dheerad ku sidirtay muddo hadal kana run taa weeyay sheega aniguna waxaan ahay gurbajoogti gobolka Tobbeel yaadigu miyaaduna wax la yaqaan anii tiida diibinay diibinta waxaan doonayaa baladeena ka sheekiyo waxyaabo yar yar hal aad oo yaabo galeeda weydiinaya ولكن يجب ان يكون هناك شيء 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 يجب ان
waxyaabaha ugu wacan in caguteedeedii haddii intii toobi qaato mobilada dhacdo meel kulug ka keena ma hayo ka hargeysa fakahaadsi baa u geynaya. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada imika yaag joogta waa midkiina biribeerka ma iska bixin karaa horta soo shaxaada halka ay marayso inaanka dhalinyaradii biribeerka halka inanka ree hargeysa $5 ama $10 maalintu ku shubto waxaad maqashin ururka iyadoo layna ictiraafin xiriirka kubadda cagta ee fifa miyaad ciyaartay kubadda idinku aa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 
هرجيسة أورك عافماتك أورك عافماتك أورك وحبر الشرع وحاعد مغشينه اللي بدور اللي غير جيسونه مشهر الأخرين وأهنا أهنا أهنا دي حمد وحوي يعني وسيرك أهنا كاس أهنا كاس أهنا كاس أهنا كاس وحاصل ده اللي يرد الوين مغلان هذا هو الوحيد اللي يرد هرجيسة هالشيء ويا أمضى وضع قال كها هذا اللي أنا كده اللي هذا تشوفه هو مقامنا في العالم كوا سلام حياة كوا سلام حياة أي كوي ديميو أنتوا أيان كده يمد في هذا كوي صدق صراحة تقول إيش هن تبى هذه متشوف تعالون متشوف عد كده بيسام متشوف أنا جوا عند جوا هي مسؤولية البروجرام كان قاضي وأنت المجال هذا يدي يمد اللي يرد يدو يمي اللي ورا محاي نوتره أنا بقوله هذا عبلا خل محاي هذي markii aan arkay dhalinyaradii qeyrkayga ahaa aniga oo intay ka xishoodeen wax shaxaadaan guriyahooda jooga maalintiina buska u baxa oo muddo saddex xoolahayna caleenta cunaan ayaa damiirku isiin waayey inaan taawado waxan inaan soo bandhigo ay noqoto cidiga dambaysa ma jirto cidiga dambaysa ma jirto haddii la moodo in dawladda mucaaradku nahay madaxweynaha Soomaaliland oo soo bixiyay cadaan laga doornay war soo saama ah laga doornay aniga halka ku ah aniga ugu ducayn inaan xilka laakiin xaqiiqda waa halkii ninkii baarlamaanka xamar ku jiray meeshii ka soo jeeday yaraad sidii jiitay ka baxay weyn oo isticmaalay oo halka joogay halay wixii nin baa heshiisii u dhalay sabuunin oo ramaa ku yiri waa boodo haashii la dhashay saay شواشرو تبا كان بك انت اللي يبا سو جيدو بكل واحد شبا دشيغولي واحد شي اسك داي والله برقار نور باكو سي خروني انا بس بلا عوين والله برقار نور باكو سي خروني